ablakeeshinkii milkii warsame xaaji maxamed xarage waan qaadnay waxaana ku wareejinahayaa caawdaaq duqo nagu daaweynahay baana u dhiibahay. Ninka weeye quraanta imaarig waa aan lahayn maasadaan marinayo murtidii ma iloobina afartii aan micleeyo sidaan maanta arkayo xilka waad mudatay mulkigay soo dhowow xilka waad mudatay mulkigay soo dhowow maaligii eebbaha iyo mawlaha banbaryaya madashaaban arkayo sidaan maanta arkayo xilka waad mudatay mulkigay soo dhowow marinkii gaariseeda iyo madaxeeda ijaaraya faafida midigteeda iyo dhedheebta muqasheeda madalkeeda madoogaashiyo marinkeeda iskood meeshii aaban marayaba dadku maanka iyo ruuxda waxa ay maamiyeene midigteeda imaatay mulkigay soo dhowow xilka waad mudatee sidaa duqowda ay ka dhawaajiyeen mulki warsame xaaji maxamed beesha isku soo raacday halkii laga soo bilaabay waa la sheegay halka ay lagu keenana waxay ahayd waa geedka aadam cali geedka aadam calina maanta wuxuu u gudbinahayaa mulki warsame xaaji maxamed golahii sare ee caawdaaq ee todobada oday ayaan u gudbinahaynaa waxaan rabnaa inaad si farxad leh oo mahad leh oo mahad celiskiinana aan mar walbaba u taagannahay inaad inagu guddoontaan muxuu ahaayee applicationka waxaan ku soo dhaweynahayaa beeshii ayaga ayaan ka hadlayn lagu bari imanka waxaa yar kantaa waxaa iska yari application wey application waan qaadnay waraaq baan ku qaadnay geedka oo aqbaa la geyni nin ee nasiibkiisa baa laga qaadanay hadalka ma sii badno intaasaan ku saxiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaah baa mahad iska leh maanta meeshan iskuukan keenay dadkii fadhigan iyo waxaan soo qaban qaabay way mahadsan yihiin khayr allah siiyo waxaan mari waxa meesha aan iskugu imaanay arrin cusoon ma aha waa arrin soo jirtay oo haddana jirayso marka waxaa weeyo gabadhaas haddaa laga dhawaajiyey applicationkeeda waan qaadnay gabadha waan qaadnay applicationkeeda waan qaadnay mulki warsame xaaji maxamed harage haragadan ku daraynaay marka waxaa weeyo kolley in baa ka horreysay in kalena way ka dambayn doontaa nin walbaba ninkii waxa wa ilaahay u calfay inbuu maarta inbuu ka qaadi marka iyadana calafkeeda iyo dadkee asalaamu calaykum wara cawdaaqow arrin gaaban iyo amnin gaaban baa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho hadalka hadda aan soo jeedinan meeshan u imaan waa application applicationkii waan qaadnay waan guddoonay si buuxdaan u guddoonay cawdaqnima ku guddoonay geedkaan geynaynaa wixii u soo baxo gabadha raalli ha ku noqoto mulkii warsame xaaji maxamed xaraga waan qaadnay applicationkeeda
وجودوني هدان هاي اوري او ري هي اودا اوري اودا بان هدى يحيمي يحيمي هدى اوري اودا بان جيت كانت انجو اودا بان فجوغا ملكي ورسام محمد هرغو وقال لنا ابلكيشن كذا جيت كان جيني ونيو جودوني والسلام عليكم. انت اودياشي هورد هين وباسلقبنا meeshan waa application idinka ka soo waranteen waa soo kutubiseen qoyska hoose soo martay saciid bay soo martay aadam cali bay soo martay awda qe joogta waxaan u maleeynaa waa application anaga waxaan noola dhiibay application ki waan qaadnay sida odayaasha u dhahayn golaha awdaaq baa lageeyni golahaas wax lagu sugsiyayni gabadhaas hadii ilaahi gambarka u qoray way heli awdaaqnimo kuma waayneyso waan soo dhaweyneynaa waa mulki warsame muxumed xaji muxumed horta cidda cid ka wanaagsan ma laha gabadhan mulki la leeyahay waa damaashiday waan soo dhaweynayaa haddii kolley wixii awdaaq keeno unbaa keeni doona awdaaq wuxuu kugu taliyo unbaad qaadan doontaa waxaa kaloo jira niman yaho runtii markaan u wada hadlayno waxba gacantaanada ku jira waxa gacantaanada ku jiro nin walba ha ka tiliyo soo gacantaanada oo ka bixin sababta ay tahay waqti waxa la joogaa siyaasad ah nin walbana waxa waa walaalkii ma walaal sababta ay tahay midnimada hadii la fiirin waayo dhib baa imaanaya dhibkana wuu nabada saameyn had haddii midnimada aynaan fiirin wayno dhibka wuu nabada saameyn waxaan rabaa gabadha damaashideyd ee applicationkeeda haddii aan ahay odaygii cawdaq waan qaadnay geedkii cawdaq baana geynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ma gabadhiin oo musaraha gambarka baarlamaanka ee dumarka oo afka qalan loo yaqaano women representative marka waxa weeye annaga doorkaana waxa weeye gabar ama wiil cawdaq haddii application ama codsi ay keensato ama uu keensado inaan ka gudoonno nidaamkii iyo habdhaqameedkii iyo waxaa jira habraac wax la dhaho oo bylaws lala afka qala lagu yiraahdo kaasaan raacaynaa applicationka barna banaankan iskaga reebna barna waan qaadna waxa weeye application baa kaasii horreeyay haddii lagu dhaho maysuma mulki waa yacnii hiyosio muysaar yaa kaasi shaqali weli waaye marka waxa weeye geedka markay imaato codsiga geedka marka la keeno waa la falanqayni meelo badan baa laga eegi waxyaabaha habraacaas aan idiin sheegayo waxaa ka mid ah akhlaaqda qofka waxaa la fiirin mataqaanaa qoysaska sida laisugu dheelitiri karo si cooda qoys walba maarata uu qanco yaa laga rabaa in meesha ay ka soo baxdo marka waxaad ka arki kartaa meeshaas inay cadaalad ay ka soo bixi karto sabartana sabarta hore inay ka duwnaan doontaan u malayn oo talada cawdaaq mid adag bay noqon doontaa waa saasaad ku soo dhawaanaysaantihiin sida aad noo soo ajiibteen ood noogu yimaadeen kulankana mar walba waa khayr dadka markay kulmaan khayr baa ku jira oo wax aniga magacayga waa mulki warsame xaaji maxamed xarage tolkaygana aniga maanta u yeertay aada waxaan mahad ugu celinayaa aabayaashay oo sagaalada oo maanta na soo booqdeen mahad aada iyo aada u weyn baan u celinayaa maadaama haddee gabadhoodoo soo hawootay aan noqday applicationka oo kursiga aan u baxsaday women rep sidii caadiga ahayd iyo procedurega caadiga ahayd oo la mari jiray ayaan soo maray reerka hoosaan ka soo bilaabay maanta waxaan taagannahay dabayaaqadii applicationka aan ugu gudbinayna geedka cawdaaq waxaa halkan nala joogaan odayaasha cawdaaq ka kooban applicationkaygana maanta way iga qaabileen waa alxamdulilaah ayagana mahad aad u weyn baan u celinahayaa waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono insha allah idinkana waxaan ilaahay idinka waxaan idinka baryahayaa inaad ilaahay ii baridaan inaan ku guulaysto oo weliba ku kheyr lana alla iiga dhigo maadaama haddee keligayna aan ahayn oo gabdhaha cawdaaqo geysteen ay iska badan yihiin inta soo haboon doontana weli ay badan tahay waxaad ogaanaysaan haddii aan calfado oo ilaahay ii qoro oo tii ku guulaysata aan noqdo waa alxamdulilah haddii la iiga soo qaadan waaye geedkana waan ku qanacsanahay hadba tii lasoo qaato ayaan garab u ahay marka waa mahadsantihiin